وزيرك ماليادة بنتلان محمد عبد الرحمن لبان عاد ايا ما تحلكي كلاوريغي وزيرك هرئي ماليادة حسن شراء أبقال waxayna ka dhacday munaasabada xilwareejinta hoolka shirarka ee wasaaradda munaasabada xilwareejinta ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro xilibaano gudiga xilwareejinta wax garad ganacsato iyo shaqaalaha wasaaradda masuuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay xilwareejinta ayaa si laafuran u soo dhaweeyay wasiirka cusub iyagoo xasan shira ku aamanay shaqadii baaxadda lahayd ee uu ka soo qabtay wasaaradda intii uu xilka hayay wixii ay qaban waayeen waxaan ka codsanayaa wasiirka cusub in wixii horey loo sii qabtay inuu meeshooda ka sii wado wax kastoo hagaagsanaana uu uga tago si ka sii fiican sidii hore haddii aan laydmo wixii kale oo aysan macquul noqonin ama suuloon weyd inay qabsoomaan oo wasiirkii hore qabyo ka ahaana uu maaratay ka shaqeeyo ka guddi ahaan annaga munaasabadan waxaa naga khusaysa waxaan u baahannahay haddii aan laydmo inaan mukhraatina kala noqonno wasaaraddan ballaaran number one hantideeda guurtada ah iyo maguurtada shaqaalaha iyo horwadanada wasaaradda dhaqdhaqaaqa iyo haraayada akoomada wasaaraddan iyo dhammaan wixii kaloo macluumaad ah oo muhiim u ah munaasabadan ayaanu doonaynaa in tiimkii hore ay wareejiyaan kuna wareejiyaan tiimkan cusub keliya waxaa nagaga aadan kelmadiyada ah inaan soo dhaweyno madaxda cusub oo xafiiska la wareegtay iyo inaanu xusno madaxdii hore oo soo shaqaynaysay saagootinteeda iyo sii marxabaynteeda waxaan leenahay madaxda cusub soo dhowaada waxaan isleeyahay waxyaalaha badan u qabsoomay saddex maadaan ka soo qaadaya saddex kow isaga oo markiisa horeto ahaa nin raga oo adag oo nin adag ahaa waa qodobka koowaad qodobka labaad madaxdii ka sarraysay oo madaxweynuhu kow ka yahay oo u sahlay oo u fududeeyey hawshaas waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxaan ka soo qaadayaa wasaaraddiisa maaliyadda oo wasiirka ku-xigeenadiisa iyo wasiirka dowladiisa iyo shaqaalihiisa iyo dadweynaha oo la shaqeeyey xasan shire wasiirka xilka banaynaya ee maaliyadda ayaa wasiirka cusub ku wareejiyay galka wasaaradda qorshayaasha hortabinta leh iyo haraaga qasnada dowladda lagu weyniyaa inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 29ka bisha 9aad 2022 inaan xilka wasaaradda maaliyadda kugu wareejiyo qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradda joogtaynta maalgelinta jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida in dib eegis lagu sameeyo sharciyada canshuuraha Puntland hirgelinta canshuuraha dekedda Garacab kicinta canshuuraha faa'iidooyinka ganacsiyada waaweyn haraaga khasnada dowladda lacagta ku jirta waa 7,87,265 lacagta sales taxga wadooyinka lacagta ku jirta waa 725,497 wasiirka xilka la wareegaya dhabanacad ayaa sheegay waxyaabaha ay mudnaanta koowaad siin doonaan isagoo madaxdii hore ku ammaanay shaqadii hufnaanta lahayd ay ka soo qabteen maaliyadda waxaan rabaa haddii mas-uuliyadda dhinaca horumarka oo halkan quruxda badnayd oo laga sheekeynayay la rabaa inuu sii socdo lana sii ballaariyo haddii la rabaa hay-adaha dowladdu inay shaqada la rabo inay qabtaan dalka u qabtaan ay qabtaan haddii la rabo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay xuquuqdooda helaan waa inaan la isugu imaa wax la yidhaahdo haraf shaqlaysi ama marka horaan kurkuraysanaynaa wax dambe inaan isugu imaanayn maxamed xuseen dheere wararka t v-ga dalsan garowe si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta